الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرس قيس الدحاد هي كتاب كان تحفة المودود بأحكام المولود لابن القيم رحمه الله. باب كي لباد شيخ وحكد كراهية تسخط البنات وحا وحفي عن أنهين أو آد أحن إن قبلها لو عروضه ama qofku markii gabadhi u dhalato uu xanaaqo. Arintaasuu sheekhu ka hadlayaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fi suurati shuura aayadda 49 ilaa 50: lillaahi mulku samaawaati wal ard yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukuraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima innahu caliimun qadiir. aayaddaas macnaheeda haddaad fiiriso, rabbi subxaanahu watacaala baa iskale mulkiga iyo tasarufka iyo maamulka samaawaadka iyo ardada adduunka oo dhan weeye. Wuxuu rabana wuu abuuraa rabbi subxaanahu watacaala, qofkuu rabana wuxuu siiyaa, wuxuu alla rabuu siiyaa, ku rabo gabdhuu siiyaa, ku rabana wiilal buu siiyaa, ku rabana wuu isugu daraa, midna labadaba ma siiyo oo caqiim waa mandhalays buu ka dhigaa. Culimmadu waxay dhahaan arintaas oo saa ugu jeedo ilaahay subxaanahu watacaala qoyska qaarna wuxuu siiyey gabdho, qaarna wiilal, qaarna waa la isugu daray, qaarna kana lama siinin, kana lama siinin. Innahu caliimun qadiir, rabbi wuxuu og yahay, caliimun xaaladda qof walbu ka warqabaa. Ma ku shukrinayaa marka la siiyo, mase ku sabraya haddii loo diido. Qadiirun calaa kulli shayin, wax walbana wuu awoodaayo. Rabbi wuxuu awoodaa inuu siiyo qof wax loo diiday, wuxuu awoodaa inuu ka manciyo ruux wax la siiyey. Ambiyada ilaahiyna waxaa loo qaybiyaa afar. Aadam calayhi salaam waa la abuuray oo turaab iyo ciid baa laga abuuray, aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Xawaa calayha salaam iyada waxaa laga abuuray min dhakar oo feedhii aadam baa laga abuuray, hooye ma lahayn. Markaa ciisa calayhi salaam waxaa laga abuuray hooyadii maryam, aabba ma lahayn. Ummadda inteeda kalena aabbi iyo hooyadaba way leeyihiin. Marka waa rabbi tasarufkiisa iyo maamulka alla weeye umuurtu. arrimahaasoo dhani waa cadaayaadka rabbi ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu bixiyo. Qofkuu rabana rabbi waxbuu siinayaa, qofkuu rabana rabbi waa u diidayaa oo ma siiyo. Haddaba fawaa'id ba aayaddan ku jira tiro badan. Faa'idada ugu horeysa waxaa la yidhaa rabbi wuxuu ku bilaabay gabdhihii baa lagu bilaabay. Marka u fiirso maxaa gabdhaha loogu bilaabay, culimmadu ka hadlay yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adhukuur. Gabdhaha lagu bilaabay oo dadka qaar baa culays ay la tahay gabadhu, marka arintaasaa gabdhihiiba lasoo hormariyey. Arinta labaad oo loogu bilaabay waxay dhahaan culimmadu inay tahay ikhtiyaar rabbi ilaahay ku rabu siiya qofka, laakiin ikhtiyaarka dadka ma aha. Haddii dadka la doorimaad gelin lahaa waxaa laga yaabaa inay wiil ku bilaaban lahaayeen, laakiin allah subxaanahu watacaala waa doonidiisa, iyaguna wax awooda kuma laha. arrinta kaloo xigmaddu ku jirta ama faa'iida ku jirta waxaa la yidhaahdaa gabdhaha dadkii jaahiliga ahaa way necbaayeen, wayna dib dhigi jireen, sidaasuu alle usoo hormariyey subxaanahu watacaala. faa'iidada kale oo kusii jirta aayadda rabbi subxaanahu wataala inaas markii la sheegay nakira, ismu nakira wey inaas oo al lama gelinin, waxaana la geliyey ragga markii laga hadlayn adhukuur baa la yidhi, al baa la geliyey. waxay yidhaahdeen gabdhaha waxaa lagu kabay in lasoo hormariyo iyagii, wiilashana waxaa iyagana lagu kabay in tacriif la geliyo, alla geliyo. ibnulqayim raximahullah baa wuxuu leeyahay gabdhaha al-inaath waxay ugu caroon jireen akhlaaqdii dadkii jaahiliga ahaa weeye, inay maaragtay ka xanaaqi jireen, ay ka xumaan jireen. ilaahiyna arintaas subxaanahu watacaala wuu ka digay oo rabbi wuxuu leeyahay waidaa bushira axaduhum bilunha dhalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadhiib, suuratu naxli, yatawaara min alqawmi min suui maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa maa yaxkumuun. Si cajab badan buu rabbi subxaanahu watacaala aayadda 50 iyo 89 fi suurati naxli baa lagu cabiray. haddii loogu bishaareeyo gabadh
wejigooda madoobaanaya. Gabadhii baa ma gabadh baa ku dhalatay haddii la yidhahdo wejigaa mugdi noqonaya. Markaasuu qofku maaragtay qoomkii iyo dadkana waa iska qarinayaa marka, ama wuu haysan isagoo dareemaya dullinimo, ama wuuba dilayaa oo ciiddu ku aasayaa. Subxaana Allah, sidaasu ahayn dadkii jaahiliga ahaa iyo dhaqankoodu gabdhaha ay ula dhaqmi jireen. Marka gabdhaha waxaan sheegi doonaa qaybta inoo soo socota fawaa'idda ay leeyihiin iyo xikmad Sheekh Cumar Faaruuq raximahullaahu runtii aan ka dhagaystay, iyo gabdhuhu xitaa inay wiilka ka fiican yihiin adduunka marka la joogo iyo aakhara labadaba way ku soo aroortay. Marka insha allahu tacaala qaybta xigta ayaan u dib dhigaynaa.